a fradan dadka masaakiinta dhulkee degan yihiin madaxweyne naga qabo masiibamasiibaa nooga tagtay meel walba waa ilaalaysanayaan dawladuna ma rabto waa ku samranaa dawladu haday dhulkeeda aadato ceebtaasay raadinayanina dwlada daba dhigaan iska qabo kuwaxilmastaahil caawa laga bilaawo waawareixida ka tiridadkii deganaa dhulka serfika daawada ee agarka xcontrol afgooyey ayaa sheegay in la boobayo dhul ay deganaayeen oo laga burburiyey dhismana lagu bilaabay waxay tilmaameen in dhowr jeer cabasho <muchas> ay ka gudbiyeen dhulkaasi oo shakhsiyaad huwan shaati dowladeed ay ka boobayaan sida ay sheegeen hoosta ayay ka xariiqeen in dhulkan markii hore ay ku iibsadeen kuna degganaayeen sifo sharci ah balse haatan looga qaadanayo sifo kale sida ay hadalka u dhigeen fariin ayay u direen mar kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maalin walba waxaan nahay habargidirleh waxay leeyihiin xildhibaano aniga hadda hadlahaya waxaan ahay nin sacada xildhibaanadii sacad dhammaantood qof keliya oo yihaahdo war shacabka halkaa degen war ma weynna xildhibaano u ahayn dadkii degenaa oo shacabka ahaa oo wiilashoodii iyo dadkoodii ay aadeen meelaha dagaalada iyo furumadu ka jiraan waxaan leenahay xasanow waa xasan sheikh waxaan la hadlayaa dadka aad magacowday oo dan guud oo shacabku degen yahay ku duulay oo aan dandan dowladeed ugu duulin ee dantooda ugu duulay oo adiga iyo shacabkii iskiin qabadsiinahaya xasanow dadkaas arag dadka shacabka aho halkaa ku dulman oo ku baabasan oo qoraxdu ku baabiisay oo roobku ku baabi'iyey oo dhibaataysan oo har iyo hameen gabdhuhu qaylina hayaan wax warqadaa iyo wax cintiraama iyo wax wejiya iyo wax dawladnimoiyadoon loo samayn asubax waagu markuu beryalasoo weeraray waxaa lagu soo weeraray calankii dawladda hubkii dawladda gaadiidkii dawladda astaantii dowladda oo qarankaadaa lagu soo weeraray markii lagu soo weerarana waana lagu jirdilay waa lagu dhacay waa lagu barakiciyey bannaankaa loo bixiyey waxaan u sheegaynaa cid kastoo wax ka qaban karta hadday tahay dawlad soomaaliyeed ooy madaxweyne ugu sarreeya haddii ra-iisal wasaare jiro haddii wasiir arimo gudood oo jiro haddii mid kale oo wax ka qaban karaa ou jiro oo qabiilnimo u diqanaya haddou xidhibaan yahy waxaan u sheegaynaa inay ummaddaan soomaaliyeed oo weliba qaasatun habar gidide oo lagu tuntay waxaan u sheegaynaa inay u soo baxaan ilaahay xijaab maaragtay uma dhexeeyo qofka madluumkaaoldum ilaahay xijaab uma dhexeeyo annaga ilaahayna waa u dacwoohaynaa dowladda hadda waddanka ka jirtana dawladda waxaan aaan u sheegeynaa dadka madaxweyne dadkan weli way ku rabaan waa dadkii ku doortay waa dadkii ku soo dhoweeyey waa dadkii ku mashaxaradayey waa dadkii aad aad ku ahayd madaxweynaha madaxweyne markaa iska indha tirino dadkaan dadkan waa dadkaadi way dhibban yihiin dhib ayaa haysta waxaana u geystay nimanka ganacsaada sheegta ganacsata maahan waa dhiig midato waana munaafiqiin alleh iyo rasuul aan oqon ninka maanta asagoo maal adduunye ilaahay siiyey nusmitirka dadka masaakiinta ooo oo qaxootigaa jiingadda jingadda ugu taalla ninka uquuri waaye ma ahaan ma aha nin maaragtay warkiisa la qari karo maaha waxaa weeye anugu intaasi garab taagan baan ka dhasho iyo in maqan oo iyo inta jidha furmaha dagaalka waxa iyo in ka sii badan anugu halkaan kala saarsaari ma waxaan naha beesha habargedir dhammaan iyo intii deegaanka nala ahayd oo ummadda islaamkaah waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diro saddex bilood baan u baaqan madaxweynaha federaalka mudana madaxweyne baaq ayaga wa waa ka qaban weyd waanad ka soo jawaabi weyde arintu waxay hadda salka dhigtay habagdi habargadir ninkii wax garanahaya kii xildhimaana kii wasiir kii sabantara niman yaho wax la idiin sheeg waxna la idinyiri

cali yuusuf nin kale yaay yuusufkabaa le

mhanwaa shaatiga dawladanalku dhacaya madaxweyne hadaad ogtaha hadii kalba saraakiisi iyo madadi iyo gudoomiyaha gobolka waa kuwaadulkooda aastn ka waa markaatimadoonto woast ceebtaasa raadiyia dowlada daba dhigaan iska aba kuwitaailaa caawa laga bilaawo kawaa wareiilalk ka tiri m waa ark dad dhita laga duubay codod meesa waa lau heshiiye wararbaa kajira waaas